السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دمان صحبتي تقالي قروح لبضان لا سود الدوادة ساكو وحنكو ديل مضي كمبني غا بوش وكيالو اندستي ايريا ودح دقيني هاي جي بي وحو سمي فينيشن ناما قرياها ايو دسا فردقا جي ففكا جي كوينكا دربية دا جيبسينة دا و جيبسينة دا اللي تستيقى حد قدن بيي ايه دسان so marka kambanigaas waa idin soo duubay video badan ay idin kaga soo duubay meel walba waa galay waxaan waa idin soo duubay qaybta dambe ku arki doontaan kambanigaan marka insha Allah si toos ah ula xiriiri kartaan haduu ila yiraad badalka fundiga inta la heshiiso lacag kala ku saarto gacan labaad gacan saddexaad aan noqon lahayd gacanta koowaad noqo maxaa wax lagu saaraabo indiste area degan yahay waa wiil walaalkay Soomaaliyeed iska leh soo marka tag waxa tiraaba sidaan wax u raba meeshaana la dhisaaya hadii guri lagu dhisaa hadii maxaa lagu dhahay jiko lagu dhisaa hadii marka waxa sameeyneysiin waxaad leedihiin waxa u baahanahay dukaankan inoo la cabiro guriga inoo la cabiro jibsanka inoo la cabiro saluunka inoo la cabiro soo marka markay ku cabiro quotation ay ku siinayaan kadibna waxa waa insha Allah waad isfahmaysaan waxa iska leh kambani Soomaaliyeed waxa la dhahaa bush mid aan maanta xayaysiin igan baahan maahan laakiin anuu ka soo adeeganaay ma fahantay inaan waad idinkaga faa'iideynaya wiligis binista area degana dadkiisaas gaali islaam wana wax la qaba ma fahantay laakiin Soomaalideena ma ogo ma ahan kambani yar oo maanta bush hadda google garees soo arkaysa marka maadaama ay Soomaalideena ogeyna waxaan leeyahay ogaadaan ku buraaruji madama imadoog lacagti ka dhameeyeen ma fahanteen waxay ku cabirayaan ku asi u tagaayaan oo industry area degan asal lagaaga soo gada materialkii waa lagu dhisaa soo marka hore hada asaga si toos ula xiriirta ka war maxaa lacag lagu saarana yaa fundigoodu wuxuu dhan biiga isku qabaane seen ku dhaa badalka fundinta waa taa maanta dhan wax ku cabiro oo ku qorqoro ku dho intaana laga raba asagu aada asaga markuu aado kaaga soo gadaayaan hadana adilay ku lagu soo celinaa hadana adilay lagu dhisaa yaa marka insha Allah waxaas inaan ka gudubnaa rabnaa anaga aan adduunka la jaan qaadno wax yar oo qurux badan aan sameysano insha Allah wixii contactigiisa meeshaan ku soo qoraya video go fuul on YouTube ka soo dhigaya insha Allah qaybta snap ka aan u sheegaya qaybta kale tan video go fuul aya daawan doonaan insha Allah dhamaan asxaabtiidu waa mahadsantihiin daawashada video go ku mahadsantahay insha Allah la xiriir bush in video ga qaybta dambana insha Allah si fiican u daawo sida tilmaamti waxa dhan aad u fahantaan insha Allah aad u mahadsantiin waxa idin qeyrin nabad nambarada taleefanka aad kala xiriiraysaan oo whatsapp waay ma fahantiin taleefan caadi ma whatsappkiisana meeshaan idin ku soo qora insha Allah directionkane qofkii aan fahmaynin soomaali waa waceysa iyaga kuu sheega haddaa maanta meel dhisanaysa ama aragta inaad dukaan furato ka faa'iidayso insha Allah waana arki doontiin anigana shaqooyinka iyo qaban doonaan waa idinla soo boosti garan doonaa insha Allah shaqaba iyo qaban rabaan laakiin hadda maasha Allah asxaabtii qaaliga ah sida hadda u jeedaan suuqa cod ku saara videoga ka raali ahaada codkiisa hore waxba ka qaldanaa hadda saa u jeediin darbigaas waa darbiyada hadda lagu kacsan yahay oo la tastiga ah oo u dambeeyay saacadan lagu gelinaa jibsinkana waa u jeediin jibsinadii hore waa laga tagay jibsinna waxaa lagu sameynayaa la tastiga kalarka adiga dooranaya kalarada hadda aad arkayso ma ahan kalaro oo adiga aad rabto waa kalaro display loogu talagalay inuu qofka ka joos gareysto laakiin kalarka aad rabto adiga ayaa lagu sameynaa sida u jeedin kuraastan marna waa lagu seexan karaa oo sariir ay noqonaysa marne waxa waaye waa kuwaasa marna waxa waaye kursi waa ku fariisaneysaa hadday marti timaadana barkina u dhiibeysaa iyo busto waxaad leedahay isdhig meeshaada waa fahantay soomaa jikooyinkana waa kuwaasa gadaalka muuqdo si casri ah ayaa maxaa la dhahaa lagugu hagaajinayaa darbiyada qaanadahana sidaasa darbiga oo darbigaaga caadiga qolka jiifkana sidaasa lagugu dhisaayaa fadhiga sidaasa lagugu dhisaayaa jikooyinka waa lagugu dhisaayaa dukaan hadaa rabto lagugu dhisaayaa hadaa saluun rabto lagugu dhisaayaa alaabahan hadaa rabto adiga joos gareysanaayo kalarka carato hadda kalarka greenka u jeedid kaliya maahan kalarada carato adiga joos gareysanaayo darbiga TV-ga la dejinaayo hadda layr ma shidno gudihiisa layra ka shid maay bagolaskaas gadaal ku jiro TV-ga gadaashiisa waa u jeedin miiskan waxa waa hadii meeting wax aad sameysanayso xafiiska way ku sameynayaan warad waxaan ku dhahay wax aynan sameynaynin ma lahanan ku dhahay ma fahanteen insha Allah waa u jeedin darbiyada sidaas ay u qurxinayaan irmaajooyinka u gelinayaan marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan rajayna insha Allah sida hadda aad u jeedaan oo hadda kuraasta u muuqato ay u kala duwan yihiin dhiseynka adiga aad dalbato iyo dhiseynkan oo adiga marada aad rabto isku mara ma ahan
marka marada adey aad rabto adiga dalbanaayo maradan waa mara display ah oo loogu talagalay sida haddu jidan darbiyada dhinacaan waxa ka soo baxayo abtu haddu waraal hooya darbigan hadda u jeedin cadaanka ma sha Allah beautiful wallahi greyga hadaay kana waa gypsum kaleeto kalarka adiga rabta adey kugu xiranta waa lagu tusaaya marka tagto kan hadda waa gypsum gypsumada aad arkayseen oo adduunka layr buu ku shidaaya hadda waxa dhan iska dimiso asaga ayaa ku iftiimaya cagaarkaas iyo flowerradaas iyo geedahaasna guriga korkiisa ka daarmayaan war ma saarnaaneenaahe wax laga qaban karo malaan asxaabtiida qaaliga ah soo marka dadka wadanka anaga aan hadda joogno waxay sameeyaan way ku imaanayaan waxa kulli contention oo ku siineena saacad wax u rabta noo sheeg soo already dadkan ay u tagaayaan ay kaaga soo qoraayaan alaabti wax dhana adi marka lacag ku sii saaranayaan waa faanti ma hadda darbigan fiiri ma sha Allah soo qurux badan loo hagaajiyay dhulka xataa kal nagu dhigaayo oo tiles aad u maleeso waa cawaadaa dooranay kalarka adiga rabto ma fahmiisin ma ahan wax oo adiga aad rabin kalarada aad dooranay laakiin hadda waxaan u jeedaan waa display oo loogu talagalay waaye marka iyaga markay u tagaan meeshaas waa u jeedin fiiri quruxda fiiri sida layrka loo geliyay kabaneedkaas waxa rata saaran karta meesha xataa dhaxda fadhiga ku sameysan karta decoration saaran karta gurigaaga u sameysan karta kabaha saaran karta wixii adiga aad rabto aad ku sameysan karta ma fahantay marka muhiimadu waxa waa kaliya inaad wax qurux badan hesho finishing ka muhiim ah marka anaga wax walba weyno dhisan dadkan oo wadanka iska aan la joogno laakiin finishing ka dib isku qabnaa soo marka waxa waa meeshan finishing oo dhameystiran ugu tageysa oo aad iyo aad beautiful ah qurux badan kuraastana sida hadda u jeedaan kalaradan design-adu kala duwan yihiin wax laga qaban karo ma lahan anigana waxaan ku dhahay hoosheedu waa u dirsaday shaqadeedana waa u dhiibtay ma sha Allah inika hadda ana idin la soo wadaagay oo idin soo boosti gareena maana aniga waan raadi ma fahanteen hadaan muqdisho joogtid iyo adduunka kale joogtana soo waa google gareena meel walba xarun ay ku leeyihiin ma fahanteen ma ahan kambini oo hadda leey cusub oo hadda leey la furay ma aha in dawool waaye ma fahanteen meel walba aad joogto haddii aad shaqooyin sameysanayso waa ka order gareysan kartaa waa ka sameysan kartaa muqdisho hadaa joogto ka sameysan kartaa meel walba oo adduunka ka joogto google garee bush waaye kambiniga busha la dhahaa een finisher marka insha Allah aad iyo aad u mahadsantiin daawashada videogan ku mahadsantiin hadda intaan isla soo gaarnay yaa marka meesha idin soo saaraya WhatsApp ahaan oo la xiriireysan WhatsAppkiisa insha Allah meel walba oo lagu dhisaayo waa la xiriireysan insha Allah way ku soo diraayaan shaqaalo way ku cabirayaan wayna ku hagaajinayaan insha Allah design ka awgeysatana way ku sameeynaayaan isla exactly design ki